naga jeerbay kugu dhacday naagin aad kulankii koowaad is aragteen oo maqaayadaad ku ballamisay, cunto qaali ah u gaday, soo labisatay, qarash isgelisay. Kulankaas markuu dhammaanayay $300 ama $200 ama $150 ama $100, meesha aad joogtay ku xiran tahay uu kaa baxay. Naagtiina mar dambe aysan kula soo hadlin, abaa iskugu wacan dhibaatadaas. Bedel laakiin qaacidada abraada 2022 ma shaqaynayso. Naag kulanka koowaad waxaad geysaa maqaayadda kugu dhow uguna raqiisan. Uguna raqiisan maxaa ka wadaa? Shaah meel laga helo, cabitaan iyo qaxwo keliya. Hadday intaa kaa cunto, kadibna ay maxaa la dhihi jiray soy kugu dhahdo, waad nabad qabtaa, waad ka kaban kartaa. Okay, caqli waa shaqeeyaa baaba. And to be honest, this also scared us.